fadli weeye dhammaantiin aad in la wadaagayo oo laba shaqo ah waa camal laba daqiiqo iyo saddex daqiiqo iyo afar daqiiqo iyo shan daqiiqo aan kaa qaadanay kaasoo ku gaarsiinaya darajooyin sarsare adduuniyo aakhiro ilaahayna subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo karaamadiisa uu ku dul saarayo marka alla ku barya qaamahana kor u taaga maalmahan waa maalmo jaanaysa oo laga qariimaystee niyaysta arrimaha kan insha allah السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا لها بركي سنو كسو دوا دا موقالك كن وحينو كجرنا طمانكي هراء بشا حاجك فالليغ بادن قيمها بادن ربك سبحانه وتعالى وكدارتي حاجك سندك كن بنانك لغمة تغيو ولما حاجين سيدو هرابا سندك هرابا دعديبا oo xanuunkan jira dartiis dad badan waxay niyiisteen sanadka kan inay xajiyaan kharash badan bay urursadeen niyaday gashadeen laakiin waxaa la yiri xanuunkan faafaya dartiis sanadkan dibadda lagama soo xajinayo dad badan marka waxay dhahayaan alleelahay sanadkan waa ku dhaafay ilaahay ku gaarsiin doona sanadka dambe ee soo socda sanada badan ilaahay noo soo celiyo laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego laba arrimood ku dadaala adoo gurigaada jooga caruurtaada dhex fadhiya dukaankaada iyo xafiiskaada iyo shaqadaada jooga waxay ka dhigan tahay adoo xajiyey oo cumraystay labadan dhaqan ku dadaal bas waxaad leedahay ajirkii xajkoo dhammaystiran waanad soo xajiday intaan keliya hergelay baydnillah haddii aad doonaysid in aad heshid ajirka xajka sida adoo xajiyey ama cumraystoo kale inaad noqotid sanadka kan labadan dhaqan si fiican ilgooni ugu yeelo yacni ha dhayalsan waayo midu wuxuu ku tacalluqaa salaada gadaasheeda midna wuxuu ku tacalluqaa niyadaada niyada mararka qaarkood camalkan samaynayno ayay ka xoog badan tahay haddaad niyaysatay inaad xajisid xajidid sanadkan oo kharashka iyo lacagtii iyo wax walba isku dubaridatay ciladdaanna ay timid waxay ka dhigan tahay haddaad niyadaada saafgiraysay inaad soo xajiday ilaahay wuxuu yidhi in yaclami illaahu fii quluubikum khayran yu'tikum khayran hadduu alla ku ogyahay niyadiinna qalbigiinna khayr ilaahay khayr buu idin siinaya yacni haddaad niyaysatayba ilaahay waa ku siinaya sanadkan haddaad inaad xajidid aad rabtay ciladdaana ay timid ilaahay waa ku siinaya taas iyose kaa hoos bixi niyadda saafi garee in yaclami illaahu fii quluubikum khayra yu'tikum khayran xadiiska nebigana ee caankaana wuxuu yidhaahdaa innama alacmaalu binniyaat haddaad niyaysatayba waa tagtayba abshir marka bishaarayso xadiis kale oo qiso qurux badan tilmaamayaa jira nebiga ilaahay ee muxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu aaday dagaal loo yaqaanay tabuuk sanadii sagaalaad markay dhexda sii marayeen asaga iyo saxaabadiisu ayaa wuxuu yidhi waxaa jira dad aan magaalada madiina uga nimid rag aan madiina uga nimid laakiin meel kastoo aan marayna nala jira oo garab nagu ah magaaladay jiraan hadagow markaasay dhaheen rasuulka ilaahay hadday magaaladay jiraan oo aysan nala socon sayse garab noogu yihi markaasu wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam xabasahum alcudru cududaar baa xabisay laakiin niyadeenu wax kasta oo aan helayno way nala helayaan buu yidhi ajirka dhammaan aynu samaynayno iyo khayrkan ku jirno iyo cadowgaan iska difaacayno ajirka laga helayo waxaasoo dhan way nala wadaagaan waxaan helayno dhan ilaahay ayagana waa u qoraya haddana madiinay joogaan reerahoodii bay dhex fadhiyaan caruurtoodii bay la qosliyaan guryahoodii bay jiifjiifaan danahoodii gaarkaa bay ku mashquulsan yihiin laakiin xaggan haddana rasuulka ilaahay bay la jiraan sabab leanna niyadda waay niyadooda waxay ahayd niyad saadiq oo run ah oo haddii sucuududaarkan ayaga xabiisoo ka reebay uusan jiri lahayn ay raaci lahaayeen adiga marka haddii karantiinkan la geliyay arrimaha uusan jiri lahayn waa soo xajin lahayd sooma cudur cududaar ah ku xabisay ajirkii xajko dhan baad leedahay laga yaabaa inaadan saas la socon oo aadan fiirinba subxaanaka yaa rabbi marka camal aad laba daqiiqo samaysay iyo mid aad saddex samaysay iyo mid aad afar samaysay iyo mid aad shan daqiiqo samaysay baa ajir xaj iyo cumro ku helaysa cajiib waaye wallaahi ilaahay deeqdiisu saasay u badan tahay camalka ama shaqada kale ee labaade waxa weeye salaada markaad ka baxdid sida tan dheh nebiyullaahi muxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimid
saxaabada qaar ka mid a yacni dadkii muslimiinta ahaa qaar ka mid oo fuqarada ahaa waxba haysan baa u yimid. Markaase waxay dhihiin rasuulka ilaahayow, inna ahla duthuur, dadka hantida badnaa ajirkii waa la tageen, qaateen. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi see camal, waa soomaynaa, ayaguna waa soomayaan, way salaadayaan, annaguna waa salaadaynaa, laakiin meeshay nooga dheereeyaan mataqaanaa, lacag bay haystaan, way sadaqaysanayaan, wayna ka xajinayaan, marka halkaasay ajirkii nooga qaateen. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, ma idiin sheegaa arrin haddaad samaysaan kuwii idinka horreeyeyna aad ku dhaafaysaan, dadkaad ku dhex jirtaanna aad adigu ugu fadli badan tihiin, arrinta haddaad samaysaan oo waxaan dhanba uga gudbisan ma idiin sheega? Haa rasuulka ilaahay calayhi salaatu wasalaam, xal baa meel walba yaalla, ummadda lama quusiyo, meel walba jaanis iyo fursad baa ka bannaan. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, salaada markaad ka baxdaan, subxaanallaahi dheh 33, alxamdulilaahi 33, allaahu akbar 33, intaa keliya dheh. Nimanka hantida haysta ee xajinaya ee sadaqaysanaya waad ka hormarteen. Subxaanallaahi 33 jeer salaada markaad ka baxdi, salaada gadaasheeda ku khatintid waa alxamdulilaah iyo allaahu akbar min 33 jeer, 99 jeer bas markii laysku daro, intaa keliya dhaha nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxay idinka horreeyeen oo ka daba tegaysaan, kuwa dambe idinma soo gaarayaan, meeshaad joogtaanna adinkaa ugu fadli badan. Marka salaadii oo la khatimay waa salaadii waxaad ku khatintay adkaartaas, taa waxay ka dhigan tahay adoo soo xajiyo soo cumraystay. Lianna saxaabada waxay dhaheen kuwii xoolaha haystay, dhahabu bil ujuur, ajiradii waa la tageenoo waan soomaynaa, ayagu waa soomayaan, waa salaadayaan, halka waa ka simanna, laakiin maal bay haystaan oo ka soo xajinayaan oo ka sadaqaysanayaan, halkaasay nagu dhaafeen. Rasuulka ilaahay maxaa xal ah? Calayhi salaatu wasalaam, nebiguna ma rabo sallallahu calayhi wasalam in ummadda dhexdooda uu cugdad ka dhex abuuro, kii faqiirka kii qaniga ahaa uu cugdad u hayo, kii qaniga ahaa xoolaha haysana kii faqiirka hayaso. Saas islaamku uma imaan. Islaamku waa in laysi saacideeyo, garab laysi siiyo. Walidaalika zakada iyo sadaqada iyo waxaad arkaysaan in masaakiinta iyo kuwa u baahan iyo danaha meelaha looga baahan yahay loo waajibiyaday ama loo jideeyey. Marka intaasaa rasuulka ilaahay kula taliyay. Markaasaa waxaa ilaahay hadalkiisa u yihin, dalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa, fadli weeye dhammaantiin adin la wadaagayo oo laba shaqo ah oo xajkii iyo cumradii sanadka kan aad ku helaysid, cududaar hadduu ku xabisay, lacag kastoo aad haysatid, waa camal laba daqiiqa iyo 3 daqiiqa iyo 4 daqiiqa iyo 5 daqiiqa aan kaa qaadanayn, kaasuu ku gaarsiinaya darajooyin sarsare adduun iyo aakhiro. Ilaahayna subxaanahu watacaalaa fadligiisa iyo karaamadiisa uu ku dul saarayo. Marka alla ku barya qaamahana kor u taaga, maalmahan waa maalmo jaanaysa oo laga qariimaystee niyaysta arrimaha kan insha allah. Aad baa u mahadsantihiin, rabbigayha idin xafido, horey u socdaa. Jazaakum allahu khayraa.